السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن فالعليك السمين هي في ديو شلي واحد تري إن أنت نفطنا أي شيء يا دير شيارة أرن أحمرت دير شيارة أركي كفل علي دير شيارة يا ربع مرك إن أنا نجوابه دير شيارة وحيرو وقرنايا وكسحية وحلاكين بدن ما قرنايو دير شيارو وحادو يكتاي هابوي سوري وحالا يري وحالا يري دير شيارو مركا يوم القيامو يمادو وحالا ركا عرور لي هو يسيدان اللو نلا يسيدان اللو مطلو دير شيارو هابو معاني سلامو يغيسك كاوك دو مركا تركو ده ينو عيين يسيدان يغاك يغاسك كاوك een soo dhawaada asxaabtayda YouTube ay waan idin salaamay een soo dhawaada habriyal maxay ay tahay soo dhawaada like ta iyo share ta afar interno waxyaabahaas waawli niidin ma tilmaamay adey ku qabta lacag ku ma aanay marka isuga anigu saan u arko kamaal anigu waxaan arkaa wiilkani inuu wiil aha daqan yidintiisa ka dambeeyay oo aan wiili hore qof dumar usoo arkin marka ninka hore dumar badan maaragtay isagoona digursan maaragtay de si xaram xaado umiidan badan baa jira oo aan ogeyn dumarka maca xagga laga maro oo iska masaakiin ah oo waxa weeyaan waxa ay ka sheekaynaysaa gabadha la yiraahdo fadna su'aasha ta u dirsha soo jeediye waxay tahay siduu kamaal ku fahmi waayey gabadha inay caruur soo dhashay intaas oo caruur inay soo dhashay siduu ku fahmi waayey ma daqanba siduu ku dhihi karaa ma fahmin ama ma ogi ama ma dareemin waa su'aal meesha in la soo jeediyo u baahan waana wax laysa su'aali karo fadna horta waxay tiri waxaa laga yaabaa kamaal inay yaro baalkay inay yaro sharaf la reerkiisa la joogo warigis dib naag u tagin inuu yahay dirshaynu dhegaysanaynaa isug marka waxa jiray gabar aan reer berber ah oo aanu magaalada muqdisho saaxiibkun wiilkayga curad markaan dhalayay gabar waan idinka sheekayaan u malaynayaa aan isla dhalay uur aan isla lahayn aan isbaranay aan isla umulnay inankayga curad magaalada muqdisho gabadha nin horaa soo guursaday gabar soo dhashay gabadha hooyadeed baa wayso waxay umushay ninka dambe qabay gabar inay soo dhashay maanay u sheegin mana aanu ogeyn nin carabo hooyadii soomaali tahay baa qabay inan yaro aada qurux badan bay maasha allah dhashay inankii waan wada dhalay anugu inankayga naaskan siinay markaan anu naaska siinaya iyana masaasad bay siisaa waxaan weydiiyey abaryaray abaayoy waa inuu gaada naaska u siinay waxay igu tiraan ilmaha naaska ma siiyo man ma siiyo caruurta naaska maxaan un baa jira maya ma jiray tir laakiin ma doonayo inuu jirkaygu u dabdaba way umushay markaanu ka baxnay I don't know ilaahay subxaanahu watacaale si qurux badan bay u sameeyey gabadhaa waxaan dhihi jiray
إنجليز كدل كتشوكا كنت الله يسوى مالي كما دلين قبر وحايا داتكان عدانكا او ايك آد او دو دوبان آد قبر دا هل عنوك بيت الشينية دادا مسو قليسو چرك هيدا سيدا او اسامي سن يهي فاري هيدا قعمي هيدا سيدا الهي اسامي قبر دي يدا هيد افر عرورين كي او دا شاي قاية مركو دا عيوه كلاتاك 95 كي نيروي بمركان اميد ايان او اميد يدو نندب دكا يميد إنجليز كا يميد اروس كولي چرت ايانو ميلكو كولان way ka hayso gurigeeday gees meel hoteelay deganay san ku yara walaal iyo waran oo nabada waxay ku tiraa carruurti waxay ugu tiraa carruurti ayaydood aabo ayaa kismaaya ku hayso iyo aabo hot nikana waanu kala tag imkana nikanaan aroosaya oo u socda ingiriiska ingiriiska ay ka haynaya gabadha shanta carruur soo dhashay هل عنوك بيضا الشي هادي لغو يديو ما أنا تشيغ كرت إلهي سبحانه وتعالى سيدا او آبور مركات وارن تيضا فضنا وحي تري دادكا تركيسو وكالا نوعي دوان يحي مركات سوال يرفهم لاي لأنو وانكا لقر قف قدو كبير يحي يهدو قفكو يحي قف سو نوجي ناس نوجي مكاد لعدا ناس قف سو نوجي أفر يشان قفكيسو وينو يحي لاتنشان مركا تواتي أي كبر بنو حيسا بالخير بنقول يتوالف تاود اللي يسده مركا الله بوحوا معنات مركا الدنيا إنا درسلو شغل يبدو دخل داون إيبا مرحورت واحد نقال لدونا حاجة تشركة ماركتا وارون تيقوفكو دي مركو عالوش ماركتا إنما يرقلو أولي بدور شوراد المقاديد تشركة حاجة يساس ماركتا دوشينا واسبدليسا حاجة سيدان عصاها وقال محاويان warunteeda laakiin gabadha hadaan ilmaha naas nuujin oo ay naasiin waxba isma bedelaya gabadha waxaa jira 17 caruur oo nuujiyay oo naaskeedu isbedelayna oo qurux badan iyo sidii uu yahay oo uu macay hooyoyinka naaska qarna naaskoodu waa weyn yahay oo naas weyn ba ilaahaysi qaarna naas yar yaro xabadka ku dhagan ayaa ilaahaysi marka gabdhaha qaar waxa ugu badan ee lagu fahmaa naaskii gabdhahan uranin oo waxa jira naaskoodu weyn yahay oo uu jarjarsanayo gabdhaha waxa jira 17 caruur dhalay oo wali naaskoodu ku dhagan yahay xabadkooda oo anuu ilma nuugay iyo inay la nuugay iyo inuu aan midna aanad kala garanin magarat ilmaha walaalaha way kala duwan yihiin iska dhaaf dadka kale ee dadka walaalaha aad iyo aad bay kala duwan yihiin waxa weeyaan aniga walaashay aldow isku ilma aan dhalay hadana isku ma jir ekin shaqo isku ma leh waxa weeyaan wallahi walaashay hadda aragto wajigeeda inaad dadka garato waa laga yaabaa laakiin jirkeeda hal cunug bay soo dhashay ismalid ilaahay sidoo sama wax yar oo dhuuban oo maxay ay tahay maasha allah tabaaraka marka waxa weeyaan qofka hilibka badani wuu ka duwan yahay qofka hilibka yar qof waxa jira sir maqaanka iyo jirku lafta isku dhagan yihiin oo toban hadduu dhalay aan cayil korayn oo metabolismkiisu haytahay oon meeli ka dabcayn oo maxay ay tahay naaskeedu xabadka ku dhagan yahay waxba ka fahmaynin baa jira oo dee adag tahay inaad ka fahamto da'da ilaa da'du intay soo karto qofku oo dee ama wajigiisu istuuduma yeeshto ama maxay ay tahay maxay ay tahay marka waxa kaloo jira suk iyo calooshaba kaasan ka hadli doonaa ta kalena ka hadli doona wax weyaan gabadha xagga hoose waxa weeyaan gabdhaha again xag hoose xag kore xagkaas jirka bini aadmigu waa balastik ilmuhu markuu soo baxo ka soo baxo jirku sidiisa way isagu noqonaya
caloosha way isku noqonaysaa, meel walba way isku noqonaysaa. Waa wax ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. For example, neefka xoolaha ah ilmuu dhalaa, waxaad ka fahmaysaa ma jirto. Waxaa laga gartaa neefka xoolaha naasaha inuu ilmo dhalay iyo inuu uur yeeshtay, waxaa laga gartaa naasihiibaa caana soo gelaya. Laakiin haddaan u rimanayn, waxaa laga yaabaa inaanan waxba ka fahmin. Oo neef kari dee wax waliba way gudhayaan. Marka waxa weeyaan sidoo kale bini aadmiga jirkiisu ama hooyooyinka ama dadka ha noqoto ama xayawaan ha noqoto, marna wuu fidayaa, marna wuu isku imanayaa, marna wuu fidayaa, marna wuu isku imanayaa. Especially hooyada haddii ay qofka also noloshiisu haysto, qofku hadduu nolol wanaagsan haysto, da-da inaan aada looga fahmin ayay u badan tahay. Oo qofka nolosha dhibka badan ku jiraay uu ka hor duqoobo qofka kaleeta, kaas qofku hadduu dayacmo wuu duqoobaya. Marka waxa weeyaan jirka bini aadmigu berigi horeete gabdhaha waxaa lagu gargaran jiray, lagu kala garan jiray, gabdhaha waa la toltoli jiray. Laakiin hadda 80% gabdhaha lama toltola, 90% lama toltola gabdhaha, cid toltashaay ma jirto. Soomaalida kaliyana maana waa gabdhaha adduunka idin. Marka haddaanu ninku naag hore soo guursaday, waa laga yaabaa inuu kala garan karo. Laakiin ninku farasti gabadhii koobaad hadday tahay, waxaa laga yaabaa inaanu waxba ka fahmin ayaa dhici karto. Marka waayo weligiiba maba u arkinba, dad badanba rag badanba weligood war gabadha sidee loogu tagaa iyo xaggee looga tagaa, rag badan baa weydiiya dadka berigi hore marka guursanaya, oo ilaa haddana sidii. Waayo qofka aan sinaysani weligii naag ma arkin, waxaan oo dhan bu ku yaabay. Waxay ku xiran tahay qofku ma xanuunsanayaa, sport la-aan maarata ma aha, weligii marka sport hadduu exercise gabadha intaa mana kahor tagaba, mana intaa waan sii fahansana agaali doonto. Jirka gabdhaha waa iska fahansanay, mana waxaa kasoo baxa ilmo dhan, kadibna ilaahay u sameeyey in uu isku soo noqdo oo uu noqdo meel haddana yar oo macnaha dee aad is-olinay waxba kasoo baxay. Manaa taa waan garannaa, oo manaa iskuul baan soo dhiganay, waxaa dambe fahansanay dee biolojia soo dhiganay fahantay, waan garannaa. Dirshow biological iyo physics iyo biology iyo physics iyo chemistry wax ka weyn baa meesha yaalla. Waxaad la hadlaysaa fadna waa hooyadii iyadoo ilmo dhashay, ee dhir baxday, ee soo foolatay, adiguna inaan dhallinyaraa baa to habo iyo waad ka sheekaynaysaa. Habo tobigaagii maanu ahayn dirsho, ma garad tobigaagii maahan. Fadnana kulaba hadli kartid iyadaa hooya, ma garad. Marka ma aan tobigaa fadna kalama hadli kartid, mana su-aali kartid, waayo adigu dumar aqoontaadu leedahay way yarta. Waxaa laga yaabaa hal gabar inaadan weliba guursan baa dhici karto, laakiin hooyadaa iyo walaasha aad aragta, hooyadaa iyo walaasha iyagoo astronom baad arkaysa, ama iyagoo baybiya, ama markay baybiga walaashaa tahay jirka ma arkaysid jirkooda. Marka tobiga halkaa ka joog. gabadhan iska daa meel kale, wejigeedoo yareeg manaa meesha aan ukeena fikraya bal wejigeegamarkaan wejigeega arkada markaa waan garanaya inay qoftina hooyo hore. Dear show again, topigani hafa tembugaagi maaha, topigaagi maahan. Waxaa kula hadlaysaa fadna waa hooyo, iyadaa gabar soo ahayd, iyadaa hooyo soo noqotay, iyadaa ilmo foolata oo laga soo jiiday, iyadaa dhashay. Markaa toobigaagi maahan. Dirshe waxaad u egtahay caruurtii dhahaysay hooyo sidanaa loo dhalaa, sidan looma dhalo, ma garad. Adigu haddaad biological soo dhigato iskuulka lagugu soo sharaxay, dadkoo dhani biological ma soo dhiganin. Biology dadkoo dhani biology iyo human body ma soo dhiganin.
wax la soo dhigto warqad lagu soo sawirayna waxa laga sheekeynaya waa wax ka weyn qof riyaalati waxaad ka sheekeynaysaa u soo maray baad kula doodaysa marka dir show dumarka iyo jirkooda dumar fadna ka taqan fadna kaaga guuleysatay fadna ka og adigana ina yaro gabar dhashay baad tahay tobiga maan tobiga soo dhashay arrun maarta badan u soo dhashay waa arrun jirkaagu isbedelaya markaad maartay aad in ma dhashid laakiin ha ilaawi dusle ay kordhan isku si uma wada dhalaan hoyooyin baan jiraa oo saddex caruura afar caruura shan caruura dhalay laakiin uuna ilaahay meesha ugu toologalin soo marin oonan ma dhali karaan si caadiya oo dee waxa la yihahdaa vaginal birth baa la yihahdaa sidii ilaahay ugu talagalay hooyooyin baana saa u dhalin oo waa lagu qalaa mid kalena way jirtaa oo gabadh waxay tiri laga yaabaa in lagu qalay waa jirtaa waa arrun magaaladana bay la degantahay gabar toddoba caruura lagu soo qalay madina seebtan toddoba caruura gabdhoo markay miskoodu yaryihiin aan ilmuhu soo bixi karin ama ilmuhu dadban yahay oo si dadban caloosha ugu jiro waa lagu soo qalaa gabdhaha marka ilmaha lagu soo qalo calaamada ku taallaa weligeed ma tagto calaamada dhalmadu ilmaha hooyada lagu qalana way ka weyn tahay surgery kasta wayna ka duwan tahay surgery kasta hooyada caruurta lagu soo qalay waa surgery weyn although hadda technology ay proof garaynayso qof kastoo caloosha laga soo qalayna ma dhihi kartid ilmu soo dhal because dadka waxaa laga qalaa maxay tahay qalliimo fara badan oo caloosha ah ayaa laga qalaa marka ma dhihi kartid maxay tahay qof kastoo caloosha ka qalani ma aha inuu ilmo soo dhalay marka taa iyada nafteeda waxyaabo kale gabdho erba wada laga qalay maxay ahaytay erna iyo laga qalay maxay ahaytay xameeti iyo caloosha dhan inta la dilaaciyey laga soo saaray laakiin waxa kala duwan meesha ilmaha laga soo saaray iyo meesha kale ayaa kala duwan ilmaha meesha laga soo saaraa waa xudunta eriya feeraha hoostooda agtooda weeyaan meesha laga qalo baasha kaleetana waxa weeyaan diirsho waxa laalay waxaad sheegtay hal arrin baa ka saxa waxaad igu tiri qofka da-da waxaa laga gartaa gacmaha ayaa laga garanayaa qofka da-diisa hadalkaa waa sax oldo uu jiro qof lixdan jira oo gacmo kushkusha leh inkastuu jiro laakiin waxa ugu badan waxa ugu badan ee da-da qofka ay ka gasho waa gacmaha oo gacmahaagu marka xididada soo baxay iyo waxaanoo idili waa isbedelka maxay tahay inkastoo dadka biraha qaadqaado dhan xididadu ay soo baxaan laakiin gacmaha waad ka fahmaysaa qofku markay da noqoto gacmahaaga ead soo shaqaysad adduunya soo dhaqdo da-du meesha ugu badan ee ay kaad fahmayso waa gacmahaaga waa gacmaha sidaasay gacmaha xididda kaaga soo baxaya marka aad da gaarto maxay ahaytay marka taa waad ku saxanta diirshow taa waad ku saxanta laakiin inta kaleo dhan fadnaa kaaga saxan xaq baad u leedahay inaad su-aashaa weydiiso laakiin hawshaa aad ka hadlaysaa maahan hawshaadii diirshow waa hawshii fadna iyo dumarka weeyaan dumarkuna jirkooda iyo siduu u ekaanayo iyo siday u qaybsan yihiin iyo siday wax u kala maraan iyagaa kaa ogsoon diirshow kama warrami karto waayo dumarku iyagu way is caawiyaan umusha iska bixiyaan way iska qubeeyaan isbitaalka isla tagaan kabacdi bay is arkaan wax walba isku ogyihiin isla arkaan oo dumarku gabadhu gabadha kale inay aragto exas bay uleedahay wareber dariisa laakiin raggu exas uma lahan maxay ahayta oo way isku hor labistaan dumarku marka laakiin adigu nin baad ka tahay waxaasoo xataa hooyada ayaa walaashaa markay labisanaysa waxaa lagu leeyahay wariyaha soo gelin gurigaaswaan labisanayaay gurigaa soo gelin maxay tahay xitaa xaaskaaga marka u horeyso dhan kaa dhuumanaysa marka diirshow tobiga umalihid adiga iyo raggu toona dumarka jirkooda waxaa ka hadli karo ka warbixin karaa waa dumarka ma aan ragga
waxaan isku soo marinaa macdaha faahfaahsan taniyana xabadaa ma qaadin xabadaa igaa waa qaadan waxyaabaha qaaray gabadh ku hadashay ma qaadin faahfaahsan ta kala de video ugu umayna soo samaynbaba inaan qaato waxay ka hadasho ee opinionkeeda soo samaysa ma faahfaahsan marka anigu waxyaabaha qaar ma qaadin no maadan qaadan because you don't understand barta ku chooch dir show adigu waxa aad YouTube ka raads oo waxa aad ku firfirso niyo rago dhani waxa kama firfiriyan wiilasho dhana waxa kama firfiriyan maxay ay tahay dir show tobiga kabax tobiga habo maxay ay tahay waa ku taageeraya video yadaa ma firsada qosol meeran baad Soomaad garanin kabax tobiga waxa weeyaan tobiga dumarka iyo jirkooda iyo siday u dhalaan iyo siday u kala egiin iyo siday u kala noqdaan iyo qaarkooda dambe iyo qaarkooda hoose dir show aad baad u yartay aad hadii aad oday dhowr naagood afar iyo afar naagood soo guursadaa oo da'deeda gaarto waad ka hadli kari lahayd dir show laakiin inaan yaro hadda la dhalay baa tahay ma garad iska dhaaf islaankalood ka warantee hooyadii ku dhashay baanad ka waran ma garad waayo markaad wax soo kala garatayba waa iska kaa asturta ma garad intaad yaraydna waxba maanad xasuusanaynin markaad dir show waxa weeyaan barigaad afar naagood haddaad afar naagood guursato ood afar xaasla noqoto oo lagu umulo oo gabadhoo markay dhalaysa ilmaha aad aragto isbitaalka la tagto oo markay kasoo kabata aad aragto ood xaaskaaga kala aragto oo afartaa dumari siday u kala duwan yihiin kor iyo hoosba markaasaad ka warrami karta inta ka horreysa dir show fadna kaa saxan fadna ayada kaa og dumarku iyada arrintaa kaaga macallisan back off arrintaana tobigaagii maahane bartaa ka jog salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu